culimadinka ku nool magaalada Gorobe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay sheegeen in qawaarij ay yihiin urur dhawaan soo shacab baxay isla markaana lagu magacaabo asaaciduna bilxaq. Warbixin umurtaas ku saabsan waxaa dhameystiraya Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed. Cabdishakuur Shaasha. Dhawaan deegaanada Soomaalidu ay degto waxaa looga dhawaaqay urur loogu magacdaray asaaciduna bilxaq, ururkaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiibteen araayo kala duwan markii ku dhawaaqisiistu ay soo shaac baxday kadib. Waxaana la sheegay in ururkani looga dhawaaqay magaalooyin ay ka mid yihiin Garoowe, Muqdisho iyo Hargeysa. Walow dowladaha ka jira dalka Soomaaliya qaybtooda ay inkireen in ururkani looga dhawaaqay deegaanadooda. Asaaciduna bilxaq ayaa sheegay in ay jireen ilaa 1970-meyadii, isla markaasina ay yihiin urur doonaya in dadka Soomaaliyeed ay muslimiyaan sida ay hadalka u dhigeen tawxiidkana ay u laqimaan. Culimaadiinka Soomaaliyeed qaybtooda ayaa ka hadlay ururkan soo shaac baxay, waxaana ay sheegeen in ay yihiin urur qawaarija sida hadalka ay u dhigeen, iyaga oo sheegay in diinta Islaamka ay ka fog yihiin isla markaasina ay ka qaateen qayb un shareecada Islaamka kuna dabaqayaan Islaamka. Sheekh Maxamuud Xaaj Yuusuf waxa uu ka mid yahay shuyuuqda ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu sheegay in ururkani ay ahaayeen urur jiray ilaa 70-meyadii balse aanu ahayn urur dhaqdhaqaaq weyn ku leh guud ahaan dalka Soomaaliya, isla markaasina marar badan ay isku dayeen in waxa ay wadaan ay ku shaaciyaan Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Markaan fiirino xarakadan ama jamaacadan la magacbaxday asaadicuuna bilxaqi, waa xaraka, waa jamaacad takfiiri ah oo ka mid ah jamaacaadka takfiirka oo caalamulislaami ka jira. Sida looga yahayna takfiirka asal ahaan wuxuu aada u faafay oo bilowday laga soo bilaabo 1971-kowdii markii xabsiyadii Masar dadkii muslimiinta ahaa lagu ciqaabay oo lagu dhibay, weliba xarakadii jamaacat ikhwaan muslimiin xubnaheedii oo dowladdii Jamaal Cabdil Naasir ay ku cadaabtay. Halkaas ayaa waxa ka dhashay war waxa kani muslimiin maba ahaba. Ninkii la oran jiray Mustafa Shukri Mustafa waa tii markaas fikirkaas uu calanka u qaaday oo halka jamaaca takfiir uu ka sameeyey. Markii dambe la baxday jamaacada takfiir walhijra, dadka muslimiinta ay aqoonsadeen laakiin iyagu isu yaqiin inay yihiin jamaacat muslimiin. Jamaacada marka hadda la baxday asaadicuuna bilxaqi waa qayb ka mid ah jamaacadii takfiir Soomaaliya marka la yiraahdo 70-meyadii way soo gaadhay, sida hadda ka muuqata bayaanadoodana ilaa 40 sano inay jireen ayay sheegeen, ilaa 1974-tii 40 sano waxaaba dheeraanayaba. Waana sidaas ay u sheegeen oo waqtigaas ayaa dharqaaqooda Soomaaliya uu ka bilowday. Rag dhalinyaro ah markaas, oo raggan hadda odayaasha badankoodu dhalinyaro ah, ayaa fikirka qaatay ummadda Soomaaliyeed ee shacaban oo xukuumatan kulligood inay gaalo yihiin. Arrintana loo baahan yahay kow in laga bilaabo oo dadkii tawxiidka loo laqino. Markaas Ilaahay fadligiis rag badan oo culimo ah ayaa fikirkaas khaldan ka hor yimid, ee dadkii dhalinyarada ahaa la niqaashay, towjiihiyey, muxaadaraad badan jeediyey. Ragga waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Raggii marka sidaas ahaa badankoodu, in badan oo ka midana way ka laabteen oo way ka toobad keeneen fikirkaas, qaar ku harayna waa jireen. Intii ku hadhay ayaa markaas laba qaybood u qaybsamay, qayb iyagu takfiirnimadooda caddaystay oo mujtamacii ka dhex baxay, oo dadkii wixii ay qowracaan aan cunayn, salaad aan la tukanayn, caddaystay oo muujisanaya dadkan inay gaalo yihiin dhammaantood dowladahooda iyo shacabkooduba, oo mowqifkooda uu cad yahay. Waa jamaacada hadda saligeeda uu yahay magaalada Qardho oo takfiirka ah. Dhinac kale ayaa jiray markaas oo iyagu go'aan ku qaatay inay ay isqariyaan oo shacabkooda ay dhexgalaan, cuntadii ay la cunaan maxaan ku yiraahdaayay, salaadii ay la tukadaan, shacabkooda aan ka dhex bixin. Laakiin qabah sidaas qolyaha kaloo takfiirka ay qabaan dadkaani xukuumatan wa shacban inay gaalo yihiin.
وحاقصد مدن إن النبي محمد نبت قليه إن حريسي دوشي ساعة تاوينو شاقاي إن يصابح دونان فرقوين بدن وحان الصمالي حد عي نقطاي ميل هاي ونقطا ورديمات كواسو مدعي كالدول لبحاي لما قرانا يو أوركا عقيدة دا سحدة هايستا ورديمات دا كتشاح بحاي الصماليا هستا هاتي مدوالبا وحاوو هايسا ينو إسلا سحايا هاي وحانا قورتا وجراقو مانا هيسا عبد الشكور شاشا أفريكا كيبل تي في جوهر.